xafiiska xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan ee magaalada Dhahar ayaa maanta laga shaaciyay mashaariic ay ka mid yihiin waddada isku xirta Sheerbi Xingalool iyo sida oo kale hal gaari oo ka mid ah nooca loo yaqaan ambulance ee loo isticmaalo gargaarka degdega ah. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka xafiiska kan degmada, aqoonyahan waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoona uga mahad celiyay xildhibaanka mashaariicdan horumarineed. Barnaamijka halkan la isugu yimid maanta waxa weeye barnaamij ku saabsan in ka xafiis ahaan aanu shaacino sidii horeyba horumarka deegaanka aan uga shaqaynaynay, in xafiiska adeega bulshada xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan arrin ku saabsan waddada isku xirta laamiga ilaa Xingalool, waddadaas oo hadda feyskii koowaad mashruucii horeeyo laamiga ilaa Dhahar hadda la helay oo xafiisku u fududeeyey, welina qorsheheedu uu bilaaban doono maalmaha soo socda ama bilaha soo socda. Sidoo kale xafiisku u fududeeyey ambulans iyadana loo keeni doono isbitaalka degmada Dhahar. Dhammaan inta aan soo sheegay waxay wax ka qaban doonaan adeegyada bulshada, bulshadii reer Dhahareedna halkan ay ku sugan tahay, inaanu u sheegno in arrimahaasi ay maalmaha soo socda iyo isbuucyada soo socda ay bilaaban doonaan. Haddaan nahay bulshada odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka ku nool magaalada, waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda federaalka mashaariicdii ay keentay ee muhiimka ahaa, iyadoo aad ogeydeen inta iyaga ka hor aanay jirin wax dalka soo gaadhay oo mashaariic la sheegi kara ah. Marka dadweynahana waxaa waajib ku ah in mashaariicdan loo keenay ay ilaashadaan, iyaga leh ay dhowraan maamulkii iyo dowladdii federaalka ee keentayna. Waxaan ugu mahadnaqaynaa oon leenahay waa markii koowaad ee wax la soo gaaraanay hanaloo kordhiyaan leenahay oo mashaariicda dalku intaasay annaga noo ahayd shanta mashruuc ee dalka soo gaadhay. Marka inta kalena waxaan raadinaynaa idinka warsugaynaa inayna soo gaadhaan. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa waxaan leenahay Jamaal isagu waa nin ka mid ah dowladda, waxa ay wax u fududeynaya waxaan wadaa waxa weeyaan waa dowladda guud ee federaalka. Dalkana wuxuu u baahan yahay inuu maaragtay dowlad keliya oo mideysan oo qabata la helo. Ku sugannahay xafiiska xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan, waxaanuna maaragtay bulsho ahaan soo dhoweynaynaa, aadna ugu faraxsannahay wana mahad celinaynaa xildhibaanka mashaariic cusub oo ay ka mid tahay waddadii isku xiraysay Xingalool ilaa laamiga, Xingalool Dhahar ilaa laamiga, iyo ambulance cusbitaalka loogu talagalay oo si loogu adeego maaragtay cusbitaalka. Runtii waa horumar ballaaran, waa guul bulsho ahaana aad baan ugu maaragtay usoo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay. Waxaan leenahay xildhibaanadu sidii dadkiigu horeeya ay sheegeen xubnihii hadlay oo bulshada ka mid ahaa, qof walba wuxuu geysto buu leeyahay. Runtii ka aqoonyahan ahaan waxaan u aragnaa xildhibaanku inuu xildhibaanadii maaragtay la joogay kula mid ahaa baarlamaanka ama maaragtay deegaanada kale ee maamul goboleedadaba uu tusaale wanaagsan u noqday. Waxaan joognaa degmada Dhahar, gaar ahaan xafiiska xildhibaanka Jamaal Maxamed Xasan. Maanta halkan waxaanu isugu nimi in lagu shaaciyo cusbitaalka ambaraas loo soo wado laamigii isku xiraayay Sheerbi iyo Dhahar ilaa Xingalool, oo intaa wasiirku noo sheegay aad baan wasiirku ugu mahadsan yahay. Aad baan usoo dhoweynaynaa Jamaal Maxamed Xasan mashaariicda ballaaran uu ka qabtay gobolkiisa uu u dhashay. Anagu dadkii garanayay baan Jamaal Maxamed Xasan oo yaraantiisii yaqaanay baa unahay. Waxaan usoo dhoweynaa kal iyo labaan usoo dhoweynaa soo dhoweyn wanaagsan. Anagoo ku hadlaya afka bahda caafimaadka, ahna agaasimihii hospitaalka degmada Dhahar, ambulance-ta uu keenay wasiirku uu lugteeda lahaa oo hay-adda tan uu la kaashaday ay keentay SSF iyo maanta lagu yiri waxay taallaa Boosaaso, dekedda Boosaaso, taanu bahda caafimaadka degmada nahay. Wasiir, waxaanu ku leenahay aad iyo aad baa u mahadsantaa. Hadda waxaan ku sugannaa xafiiskii xildhibaan Jamaal Maxamed Xasan. Wuxuu xafiiska noo soo gudbiyey in ay jiraanin waddadii Sheerbi iyo Dhahar Xingalool isku xir jirtay inay soo baxday oo soo dhawaatay waqtigeedina la taagan yahay. Wuxuu kaloo noo soo gudbiyey gaari ambulance ah oo aan aad ugu oomanayn oo aad ugu baahnayn bulshada reer Dhahar ugu baahnayd. Cusbitaal weyn baa ku yaalla,
umada u adeega isbitaalka dhameema u lahayn gaari ambalaas ah ambalaasi wuxuu xafiiska noo soo gudbiyay in gacanta lagu hayo ee taalo dekeda aad ayaan u xilmaan maxamed khalif SBC magaalada